madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu xarig ka jiray suuq ku yaal magaalada Jibuuti ee caasimadda dalka Jibuuti. Cabdinaasir Axmed Xasan ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jibuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhagax dhagay suuq ganacsi oo laga furay caasimadda Jamhuuriyadda Jibuuti ee magaalada Jibuuti. Waxaa ku weelinayay qaar ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Jibuuti iyo mas-uuliye ka tirsan diblomaasiyiinta ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jibuuti. Suuqan ganacsi ayaa aan ahayn markii ugu horreysay oo laga furo dalka Jamhuuriyadda Jibuuti, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jibuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele tan iyo intii uu xilka dalka Jamhuuriyadda Jibuuti waayey uu ku sugan yahay horumarka ballaaran ee uu gaartiyay Jamhuuriyadda Jibuuti. Waxaa suuqan iyo waxa uu soo kordhin doonaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka diinta ee dalka Jamhuuriyadda Jibuuti Muumin Xasan Bare canaadaladiisii ka mid ahaa. waxaan u joognay xaflad uu dadahinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jibuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono markas tijaariya ambase ganacsi lagu talagalay oo ka kooban lix mandaladood oo iskarab taalla oo ah laba daba ka kooban ku kastaba ka kooban yahay. run ahaantiina laba boqol ku dhow ambase in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban dhismo wuxuu qaadan doonaa sidii walaal sheegayay 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh. lacag 4 milyan oo dollar ka badan baa geli doontaa. dad badan oo reer Jibuuti way ka shaqayn doonaan, way ka qayb geli doontaa quruxda magaalada Jamhuuriyadda Jibuuti. Cabdinaasir Axmed Xasan, Telbijka Caalamiga African Cable TV, Hargeysa.